daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan waddanka tv maanta waxaan wararka idinkugu haynaa qaar ka tirsan beelaha dagagal mudug oo sheegay inuu godob ka galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga soomaaliya mudane xasan cali keere xaaska madaxweyne ku-xigeenka imaaraadka oo la baxsatay $40 milyan xubno ka tirsanaa dowladda federaalka ee la xiray oo la horgeeyay xir ilaalinta iyo xog laga helay xog ku saabsan qorshaha farmaajo oo u damacsan yahay inuu xaaf ugu yeeray filla soomaaliya kenya oo soo bandhigtay cidda xiisadda badda ee soomaaliya hurinaysa islamarkaana kaga hiilinaysa soomaaliya puntland oo canshuur xaddaaf ah ku soo rogtay badeecadaha ka yimaada somalilan iyo xaaf oo soo gaaray muqdisho iyo ujeedka ka dambeeya warkaas oo fidsan dowladda kenya oo u muuqata in looga guulaysan rabo dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ taasoo kala dhexaysa soomaaliya ayaa maalin kasta oo soo bandhigta warbixino iyo waxyaabo muujinaya inay haysato guuldarro wasiirka arrimaha dibadda kenya monica juma ayaa markan soo bandhigtay cidda kaga hiilinaysa dacwadda badda ee soomaaliya ayna taasi ka qabaan walaac weyn waxay sheegtay in hay-ado ganacsi oo waddamo kale ka tirsan ay soomaaliya la safteen iyagoo fiirinaya faa'iidada ay ka heli doonaan xuduudda muranka ay kenya gelisay oo laga helay shidaal badan wasiirka ayaa sheegtay inay arrintaasi sii hurinayso xiisadda labada dal kal dhexaysa loona baahan yahay in arrintan loo wajaho qaab diblomaasiyadeed oo ay nabadii ku jirto hadalka ay wasiirka arrimaha dibadda kenya ka jeedisay macadka royal united service institute ee magaalada london waxa ay ku jawaabaysay in kenya soo jeedisay codsi ku aadan in hab siyaasadeed lagu xalliyo muranka inta laga doorbidi lahaa in maxkamadda ICJ la horgeeyo waxay kaloo tilmaamtay in khilaafka muranka badda uu horseedi karo in dowladaha gobolka joojiyaan in diiradda la saaro la dagaalanka ururka ugus iyo burucad badeeda waa sida ay hadalka u dhigtay monica juma ma aysan xusin magacyada hay-adaha ay ku eedeysay inay hurinayaan xiisadda soomaaliya ee kenya balse keliya waxa ay sheegtay inay yihiin hay-ado iyo shirkado ajaanib ah waxaa laga yaabaa inuu xiriir kala dhexeeyo hadalka hadda ka soo yeeray monica midkii hore oo ahaa inay kenya dacwad cabasho ah ka gubanayso norway iyo ingiriiska oo ay ku eedeysay inay la safteen soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay kenya waxaa loo doortay guddoomiyaha kooxda isla xiriirka ee burcadda ee ka qowlaysata xeebaha ka baxsan soomaaliya waxayna magacaabistaasi ku soo beegantay iyadoo ay kenya sheeganayso qayb ka mid ah xuduud badeedka soomaaliya ee badweynta hindiya balmarkaana arrimaha soomaaliya ee gobollada dhexe madaxda ugu sarreysa ahlusunna waaljamaaca iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali keere ayaa wadahadallo badan kadib ku heshiiyey qodobadii ugu muranka badnaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali keere iyo madaxda xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir ayaa labaduba ka dhawaajiyey in ciidamada amniga wixii berri ka dambeeya ay la wareegaan amniga duusamureeb ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1 luuliyo ee 1909 guurada ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed xurnimada ka qaateen gumaystihii talyaaniga iyo israacii waqooyi ii koonfur ayaa sheegay in duusamureeb ay u furan tahay gogosha dib u heshiisiinta ayna ka dhici doonto doorashada galmudug ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in berri wixii ka dambeeya ay amniga duusamareeb la wareegayaan hay-adaha amniga dowladda federaalka dimuqraadiga soomaaliya hay-adaha amniga dowladda federaalka jamhuuriga dimuqraadiga soomaaliya waa in laga bilaabo berri ay u diyaargaroobaan sugidda amniga caasimadda galmudug ciidamada ahlusunna ee aan ognahay kana dharagsannahay juhdigii ay geliyeen nabadda ka jirta deegaanadan waa in ay u diyaargaroobaan laga bilaabo berri in la qarameeyo oo tababar loo furo ra-iisul wasaaraha ayaana sidaasi yidhi dhinaca kale sheekh shaakir oo ka mid ah madaxda ahlusunna ayaa dhankiisa aqbalay in hay-adaha amniga dowladda federaalka jamhuuriga dimuqraadiga soomaaliya ay la wareegaan amniga magaalada duusamureeb labadaba qodob oo ay caawa si wada jirha uga dhawaajiyeen ra-iisul wasaare keere iyo sheekh shaakir ayaa ahaa labadii qodob ee ugu adkaa wadahadallada dowladda iyo ahlusunna labadaasi qodob oo kale ahaa inay ahlusunna dowladda ku wareejisa amniga duusamureeb iyo inay doorashada ka dhacda magaaladaasi ayaa ugu dambayntii heshiis laga gaaray kadib wadahadallo aan kala joogsi lahayn oo wafdiga ra-iisul wasaaraha kula jireen madaxda ahlusunna dhanka kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa u muuqata inay fahmi weysay siyaasadda xirfadaysan oo uu la cayaarayay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf sida ay sheegeen dadka u dhuunduleyla siyaasadaha maamulkaasi xaaf ayaa ku guulaystay in dowladda
kada dhacay inay dib u dhigto doorashadii galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday inay dhacayso 4 bisha July. Aqoonyahan Cabdi Guuleed Jaamac oo siyaasadda galmudug xogogaal u ah ayaa sheegay in dib u dhigista doorashada galmudug ay u muuqato mid ay ka wada shaqeeyeen Xaaf Axmed Madow iyo Saciid Dini, lagana leeyahay laba qorshe oo kale ah: in doorashada galmudug ay ka dambeyso tan Jubbaland, taasi oo dowladda ka furaysa dagaal siyaasadeed laba furun ah si awoodda dowladda loo kala qaybiyo loona wiiqo; in la xaqiijiyay in Axmed Madoobe ku soo baxo doorashada Jubbaland kadibna Xaaf uu taageero xooggan ka helo Jubbaland iyo Puntland, taasi oo u saamixi karta inuu ka baxo heshiisyada uu la galay ra'iisul wasaare Qeyre xukunkana u sii dheereeyo. Aqoonyahanka ayaa sheegay in sidoo kale shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug ee ka dhacaya Hobyo uu qayb ka yahay qorshaha lagu sii dheereynayo dib u dhigista doorashada galmudug, taasi oo sida uu sheegay Xaaf siin karta waqti kale oo dheeraad ah. Madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo galabta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xaaf oo garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa si toos ah loogu gudbiyay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi uu kulan qorshaysan kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo aan la shaacin qodobada kulanka looga hadlay, haddana xogta ay helayso shabakadda Waddanka TV ayaa sheegay inay labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay galmudug. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay doorashada ka dhici doonta galmudug iyo in uu Xaaf dowladda kala shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorashada ay mabda ahaan isku raaceen dowladda iyo madaxda galmudug. Xubin ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa Waddanka TV u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya Xaaf ay kala hadashay inuu ka tanaasulo ka qaybgalka doorashada soo socota ee galmudug, maadaama uu qorsheynayo inuu qayb ka noqdo islamarkaasna uu mar kale isku soo taago xilkaasi. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay Xaaf iyo ra'iisul wasaare Qeyre kulan ku yeesheen magaalada Cadaado, waxaana heshiiska labadaasi mas-uul uu ka mid ahaa inuu Xaaf taga Muqdisho si ay labada dhinac u kala seexdaan heshiis ku aadan doorashada galmudug. Booqashadan ayaa timid kadib markii khilaafka ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka galmudug lagu soo xalliyay magaalada Cadaado oo booqasho ku tagay ra'iisul wasaare Qeyre. Madaxweyne Xaaf ayaa muddo badan, hal sano ka badan, aan imaan magaalada Muqdisho, waxaana jiray khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya kaasu ugu dambeyntii heshiis laga gaaray. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Qeyre oo safar nabadeed ku soo kala bixinayay deegaanada galmudug ayaa la filayaa inuu safarkiisa ku soo gabangabeeyo magaalada Duusamareeb oo uu xalay ku soo noqday. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar dhulka ah ku soo kala bixiyay deegaano badan oo ka tirsan galmudug sida Duusamareeb, Cadaado, Cabid Waqooyi iyo Xirale. Qaar ka tirsan beelaha dega deegaanada galmudug ayaa ra'iisul wasaare Qeyre ku eedeeyay inuusan u cadaalad falin booqashada uu ku sameynayay deegaanada galmudug, isla markaasna ay jiraan deegaano uu iska indhatirayay inuu tago. Qaar ka tirsan odayaasha degmada Balanbale ee la soo xiriiray shabakadda Waddanka TV ayaa sheegay inuu ra'iisul wasaaraha iska indhatiray inuu booqasho ku yimaado degmada Balanbale oo ay hoos tagaan Xiraale iyo Gurceel. Odayaasha ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyay inuu booqday Xiraale isla markaasna uu si ula kac ah uga soo gudbay degmada Balanbale oo qiyaastii 10 kiilomitir u jirta Xiraale. Odayaasha ayaa sheegay inuu safarka ra'iisul wasaaruhu ahaa mid lagu doonayay inuu lagu soo dhiiso galmudug lagu wada qanacsan yahay, balse uu arrintaasi si cad u garab maray markii uu iska qalday Cabid Waqooyi iyo Balanbale sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka ee la hadlay Waddanka TV. Ra'iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyay inuu soo garab maray Balanbale iyo Gurceel, isla markaasna ay arrintaasi tahay mid aan la aqbali karin sida ay sheegeen odayaasha oo qaba inay markii horeba dowladda Soomaaliya godob ka gashay degmadaasi oo u muuqata inay qariirad ahaan xataa Muqdisho galayso oo ku darsoomi rabta Itoobiya. Odayaasha ayaa ku doodaya in degmadan ay tahay mid qadiimi ah oo la sameeyay sanadkii 1978, ayna ahayd inuu ra'iisul wasaaruhu ahamiyad siiyo uuna booqasho ku yimaado halkaasi. Odayaasha ayaa tilmaamay in Balanbal iyo deegaanada hoostaga ay ka taagnaayeen colaada soo dhexmaray beelaha, ayna ahayd in ra'iisul wasaaruhu safar ku tago si uu isugu soo dhaweeyo beelaha, isla markaana ay qayb weyn ka qaataan dhismaha galmudug oo dhammaystiran. Magaalada Gurceel ayaa qorshaha ugu jirtay in ra'iisul wasaaruhu booqasho ku tago, inkastoo aan la ogeyn
sababta keentay inuu san tagin balse marnaba qorshaha qeyre ee safarka galmudug kuma jirin ballan balle iyadoo aan la ogeyn sababta uu qeyre isaga indha tiray inuu halkaasi booqasho ku tago ugu dambeyntii waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan galmudug oo uusan ra'iisul wasaaru qeyre tagin sida hobyo galkacyo iyo qaar kale oo ku jira gacanta ururka argagixisada dhanka kale sida xogta uu ku helay waddanka tv waxaa maanta xil ilaalinta horteeda la geeyey ilaa 9 mas'uul oo madax ka ahaa maaliyadda garoonka muqdisho oo shalay xabsiga loo tacaabay mas-uuliyiintan ka soo hor muuqday xeer ilaalinta horteeda oo gaaraya ilaa 9 ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii qaybta canshuuraadka garoonka aadan cadde cabdiweli madaxii canshuurta qaadka ee garoonka aadan cadde cabdimaalik ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay farxaan madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka ee cabdijabaar xeer ilaalinta oo dhagaysatay dacwadda loo haystay mas-uuliyiintan ayaa sheegtay inaan weli la horkeenin caddeymo ku filan islamarkaana waxaa laga dalbaday dacwad oogayaasha inay keensadaan cadeymo dhammaystiran mas-uuliyiinta ayaa markii dambe waxaa dib loogu soo celiyay xalunta dembibaarista c i d oo ay ku sii xirnaayan doonaan ilaa isbuuc markaasi oo la filayo in dib loogu celiyo xeer ilaalinta horteeda sida ay xogta uu ku helay shabakadda waddanka t v xarigga mas-uuliyiinta ayaa waxaa soo amray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyre kadib markii xaafiisyadaasi la gaarsiiyey eedeymo ku aadan in la luunsaday canshuuraha laga qaado qaadka sidoo kale waddanka t v ayaa xog hoose ku helay in xilka laga qaaday madaxii qaybta canshuuraadka garoonka aadan cadde cabdiweli oo ka mid ah mas-uuliyiinta xiran inkastoo ay noo suurtageli weysay inaan helno magaca qofka xilkaasi loo magacaabay cabdiweli ayaa la dhashay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada galmudug taasi oo lagu magacaabo duniya maxamed cali maxkamadda rafcaanka gobolka nugaal ayaa saaka mar kale xukun dil ah ku riday saddex eedaysane oo loo haystay kufsigii iyo dilkii loo geystay caaisha ilyaas oo 21 jir ahayd saddexda eedaysane ee la xukumay ayaa kale ah cabdifitaax cabdiraxmaan warsame cabdisalaan cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed dige sidoo kale saddexda qof ee xukunka dilka ah lagu riday ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin walaalo qareenka difaacaya eedaysanayaasha ayaa horay rafcaan uga soo qaatay xukunkii hore waxa ayna dacwadda u gudubtay maxkamadda sare ee puntland oo leh go'aanka ugu dambeeya xukunka ay ridayaan maxkamadaha heer gobol maxkamadda rafcaanka ayaa xukunkan ku raacday tan darajada koowaad ee gobolka nugaal taasoo horay dil toogasho ah ugu xukuntay raggaasi kiiskan oo marar badan dib u dhacay ayaa loo soo xiray 10 qof balse waxaa la sii daayay 7 ka mid ah kadib markii lagu waayay wax dembi ah halka saddexda kale uu maanta ku dhacay xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda rafcaanka kaasi oo ah dil caaisha ayaa bishii february ayaa iyada oo meyt ah lasoo hordhigay gurigooda oo ku yaala gaalkacyo kadib markii la iskugu daray kufsi iyo dil intaba wadayaal war intaan idin haynay intaasi ay inooga egyihiin intaan ka gaarayno wararka xiga waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah